waxa meeshaan shaqaalaha ka socodana ehel isaysto oo dagaalamay inay yihiin ha lagu xisaabiyo garacada oo meeshaan laga marro niwal bahays dijiy waladaasna ka marabno nimankii shabaab arada uu joogi jiray inoo soo hor dhigaan ay garacada way hor dhigaan idinkana niman qatar ah oo malaha arada si kale uga adeegi jiray inoo soo hor dhigtiin ma rabno dad muslim ah oo warkoodu qabow yahay oo usha diir ku dibaan rabnaa horta in la soo hor dhigo waa ka xunahay waxa meeshan ka dhacaya wax saxna ma aha qof Soomaali ah ama qof mas'uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jiro wixii dhacay waa nasiib darro waa amal shaydaan waa intii samaysana talaabo laga qaadi doona Ilaahay raado inta qalbigoodu xumaanta gashana Ilaahay dirtiis uga baxo Ilaahay ka baxo annaga hal cola noo yaalaahay annagu col isku manni saan aaminsanahay waa hadda kaasna mar kale aan ka hadlayna eriga nabadda leh eri oo qiimo badan ku fadhiya waa oo qof kastana dantoodu ku jirto diinta islaamkuna miisaan weynaysiis diinta islaamka kaliya ma ahan diimaha samaawiga oo dhan aa micnasi waxa uu yeelay sharaf u yeelay soomaalidu waxay ku mahmahdaa yacni rag gogoshiis waa nabad micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad nabadaa naasna lagu lahaa la yiri haddana waxaa la yiri markay nabad jirtaa nin walba laba nin la eg yahay nin yahow nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihin qiimo adagan u bixin waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno haddaan muqdisho joogno iyo haddaan aada iyo baal joogno haddaan meel kasta wada joogno saas inaan ugu dhigno waajibaanna saaran annaga dadkan waxaan aaminsanahay inay wax kale leeyihiin ma aaminsanayn inay wax wada leeyihiin aan aaminsanahay haddii shalay hiiraan iyo shabeel adeexla kala jiri maanta hal maamulo hir shabeela la yihahda ka dhexeeya haa hal dowladoo dowlad Soomaali la yihahda dowladda federaalka la yihahda ka dhexaysa hal cadabay leeyihiin hal arrina ka dhexaysa haddii meesha aanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barbaaqoonaysa shaydaanka la iska naaro dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay haddii xagga la jirin lagu wada degan inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo annaga nafteenna qodcali jeeto noogu weyn yahay shabaab hala iska qabtaan dhahan maamulay meeshaan maamulay kaahina dadka waa handadi jireen nina ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana nina noo yimid telefoon wata uu leeyahay inuu telefoonkan waxa leegu xukumay inuusan damin ee ii bitriyeeya anuguna gurigeyga korontana ma jirto wax aan ku jaagabaysana ma leh hadduu daman waa laydilaa weliba nimanka meeshaas saas u dhahay ma joogaan meeshaan dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka la isku haayo oo xumaan haddii ka shaqeyn jiraan wanaag laga shaqeeya ahayd annagaa dadkan gabnay haddaan nahay dowlad raallaha lahaado qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada leh inuu ku heshaan ka shaqeynayna haddii ilaah yiraahdo mana ogolin qof qof inuu dulmiso ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo ma ogolin la isku jaar falo haddii ilaah yiraahdo maanta kadibna qabiil meel isbaare u oolayso ma jiri doonto warkayguna iska dhex maahane waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaas u dhab noqoto nimay hadda meeshaan ku soo hormarnay waxa laydi ku soo hormarana waayeelama layda bidaay waa akhyaarnima layda bidaay waa dulqaad layda bidaay waa marqaati ma doonto waa horta nagu qanaca dowladda Soomaaliya ku qanaca islaamnimada ku qanaca dirinimada ku dirisnimada ku qanaca miir dad miir laha layda ku aqoon jiray sarrafyada hal la joojiyo horta hal la tartiibsado haddii xisaabtan kuna oo meel xun tago lama daawoobaayo ninkaana hadda wuxuu lahaa inuu qofku haddoo waasho koonfur u waasha ee waqooyin aadimaha barin aadimaha hadda annaga nimankan khiyaarta hiiraan jira nimanaha ka xaggee tolkooda dhibay isku qabaano waxay leeyihiin dhul naga maqan waxba uu naga raadsanayo waxbay sheegaan ayaga naftooda waa laga sheegana inta haddii la sii jiran waa la sii kala sheegana horta koonfuraa loo socdaa qofba qofay ku dhegan tahay ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado waa lagu soo socdaa ya nabigiina ku saliya annagu waxa meeshaan taagan shaydaana ku dhex juraan qabnaa haa ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri waxaani wax ka dhexuna ka dhexay jiri
سان سوو مقرنا جيرن marka waxaasna waa u tagi doonaa diilaha yiraado maanta idinka aad ku soo hormarnay nabadaad ka shaqeeyseen iyo dulqaadkaad sameeyseen iisaad isku xakameeyseen iisaad u samirteen ilaahay ajrayda ka siiyo khayrna allah idinku bedelo in idinkuna naftiina naxar gahdad giijinta ka badatiin xarigad gadaal ugu daganta oo tarabto inuu go'o ha ma xarigad tarabto inuu go'o asag ma isku oolay inuu dadkan isku oolaan rabaa in kala go'aan ma rabno sidee isku jiri lahaayeen aal rabaa in laga shaqeeyo nabadoodan ka shaqeynayna samra waxaan maqli jiray ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan maalintiina raadkaaga yaqaan oo laga wada diriskaaga oo laga wada ninku yaqaan nimiyo haddaad colowdaan ayaguna maseexa karaan idinkuna maseexa kartaan nin barwaaqo gaari karo beer fala karana ma jiro annaga waxaan ma deeqda islaamnimada dirisnimada dowladnimada walaalnimada ma deeqda haa ee noo kala goy sidii islaamihii inta canugu ku murmay oo ninkii qaaliga intuu kala saaro anaa kala saarahay wiilkan qabsaday hal kala jaray tii dhashayna waxay tiri wiilkan ilaahan qaba haddii ilaahay ii qadarna waa iimaanay tii kan hal kala goy tiri horta dadkii idinkaa dhalay idinka abgaala aa dadkan dhalay ma nimaa dhahay wiilkiisa halay kala jaro nima dhashana kuma dhalina la yiri horta dul qaata qoraga dhulka dhiga waranka dhulka dhiga warkii la yaqiinayo aad adkahay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen maanta nabad inla dhagan rabna hanala ku qaato annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconin ee meesha inaan ka tagna ma jeclin dabcan bini aadan aan la yahay xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa balaayo xalka aan rabin waa joogtaa ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta akhyaari maanta meel xun xaalkeennu maraya yaanan la legdin yaan laydinka hoosgelin kuwaas inaan lasoo hoosgelin annaga ka shaqaynayna ayagana u tegaynaa waan isku soo noqonaynaa waxaana xaaji waxaa la yidhi ilaa un sidii daba riyaad loo faydo ma fiyoobaatay in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynayna nagu qaata ninkii dagaal raba cali jeytaa shaqo u haay oo shabaab rabaa inuu diro waa joogiyaa sababta meeshaan loo keenay haa sababta meeshaan loo keenay horta meeshaano shabaab jooga ma intaynaan ku siri lahayn inta ka kicinno maa rabnaa shar maa ilaahay shar ku bedela annaga intii xumaantii shabaab meesha laga saaro midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karna inay bulaasho ma rabno nimankii oo weli jafka joogo nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagihii qabi jiray meeshaan joogaanna in ilmahani laysku duro ma rabno haa nimankaas waa iska dhicinaynaa kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa asalna waxa wixii dhacay waa dhaceen wax dabooxuna inuu soo dhicin hadday dhacaan marka